kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay difaaca kooxda Barcelona ninka la yiraahdo Julius Kounde ay ka dalbatay si ay xidigan ay saxiixiisa u helaan. Ciyaaryahan Kounde oo doonaya inuu isaga tago garoonka Camp Nou ayaa heshiiska uu kula joogo kooxdan ka dhisan Catalonia waxaa lagu burburin karaa 50 milyan oo euro. kooxda Man United waxa ay sheegtay inay si adag xidigan u daneynayso waxaana la sheegay inay xiriir kala soo sameysay kooxda Barcelona, laakiin kooxda Barcelona ayaa weli ka hadal go'aankeeda ku aadan xidigan iibi doonta in kale. isla kooxda Man United ayaa ku guda jirnay waxaa lagu soo waramayaa in bartilmaameedyada ay doonayso ay ku soo dartay ciyaaryahanka difaaca ee kooxda Chelsea Trevor Chalobah kaasoo ay doonayso inay xaajood kala sameyso kooxda ka dhisan Stamford Bridge. sahan ka socda kooxda Man United ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda Chelsea ay loo soo diray dhankeeda si ay u soo qiimeeyaan xaaladda xidigan. Man United ayaa doonaysa inay dhanka difaaca iska adkayso xilli ciyaareedkan. ciyaaryahanka reer Brazil ee kooxda Real Madrid Rodrigo ayaa lagu soo waramayaa inuusan go'aansan inuu ka tagi doono kooxda Real Madrid xilli la hadal hayo inuu ku biirayo kooxda ka dhisan garoonka Anfield ee Liverpool. Manchester City ayaa maanta ku soo biirtay xiisaha xidigan loo hayo waxayna ka mid noqotay kooxaha daneynaya ee ka socda horyaalka Ingiriiska. Rodrigo ayaa kooxda Real Madrid horaantii bishii February sheegtay inay doonayso inay xidigan iibiso waa haddii ay hesho ciyaaryahanka Mbappe, waxaana muuqataa inay doonayso inay Mbappe marka ay ka saxiixdo ay ciyaaryahankan iibiyaan. lacag u dhaxaysa 100 ilaa 80 milyan oo euro ay ku doonaysaa inay ku iibiso. waxaana wargeysyada dalka Isbaanishku ay sheegayaan in kooxda Liverpool u dhowdahay in xidigan saxiixiisa ay hesho. kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya ugu horeysa kooxda Al Ittihad ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda Liverpool ka soo dalbadeen laba xidig oo muhiim ah kuwaas oo kala ah ciyaaryahanka Luis Diaz iyo xidig kale Joe Gomez. labada xidig ay doonaysaa inay kooxdan Liverpool ay ka iibsato kooxda Al Ittihad ee ka socota horyaalka Sacuudiga. inkastoo qiimaha ay ku doonaysay aysan sheegin, laakiin maanta ay ku shaacisay bartilmaameedyada labada xidig ee kooxda Liverpool waxaana imaanaya dalabkan xilli Liverpool hoggaan cusub u qabtay lamana oga inay ogolaan doonto inay xidigan iibiyaan. Diaz waxaa hore uu dalab uga helay kooxda Barcelona oo doonaysay inay saxiixiisa hesho. isla kooxaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku guda jirnay kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudiga ayaa doonaysa inay ku qaadato ciyaaryahanka Rafinha ee reer Brazil ee kooxda Barcelona lacag lagu sheegay 100 milyan ilaa 85 milyan oo euro ay kooxda Barcelona doonayso inay ku iibiso ciyaaryahankan. waxaana la sheegay in xiisaha ay u hayso kooxdan reer Sacuudi Carabiya ay maanta soo ifbaxay iyadoo doonaysa in ciyaaryahankani ay qaataan. kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in si lama filaan ah ay maanta dalab ugu gudbisay kooxda Benfica iyadoo doonaysa xidiga qadka dhexe Antonio Silva. waxaana la sheegay in tababare Mikel Arteta uu u diray kooxda Benfica warqad furan oo ku dalbanayo in ciyaaryahankani ay kala hadlaan si uu u helo saxiixiisa. Arsenal ayaa ku biirtay kooxaha Manchester United iyo Chelsea xiisaha xidigan u hayaan. golahayaha kooxda Man United ninka la yiraahdo Altay Bayindir ee reer Turkiya ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu isaga tago garoonka Old Trafford kadib markii uu boos joogta uu ka waayay kooxda Man United waxaana doonayaa inuu ku biiro kooxda ka dhisan dalka Scotland ee Celtic. waxaa la sheegay in ciyaaryahankan uu doonayo inuu ka dhaqaaqo garoonka Old Trafford maadaama uusan doonayn inuu ka gadaal ciyaaro golahayaha haatan kooxdan Man United oo ah golahayaha koowaad Andre Onana. kooxda RB Leipzig weeraryahankeeda ninka la yiraahdo Benjamin Sesko ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal xilli maalmo ka hor ay soo baxeen inuu doonayo inuu heshiis cusub kooxda u saxiixo ka hor inta aanan la gudagelin tartanka Yuuraha. laakiin Arsenal ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku biiro waxaana sidaas u xaqiijiyay warbaahinta dalka Jarmalka. ciyaaryahankani aabihiis soo sheegay in ciyaaryahankiisu uu doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Ingiriiska. kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay fasaxdo Alexander Shevchenko oo doonayo inuu ku biiro kooxda Bayern Munich. tababaraha cusub ee kooxda Bayern Investment Company ayaa ka dalbaday ciyaaryahankani reer Ukraine inuu ka ciyaaro garoonka Arena waxaana la sheegay in kooxda Arsenal ay suuragal tahay in xidigan ay fasaxaan. kooxda West Ham United ayaa la sheegay inay ka fikirayso xaaladda ciyaaryahanka kooxda Palmeiras ee dalkaasi Brazil 18 jirka khadka dhexe ninka la yiraahdo Luis Guilherme kaasoo ay doonayaan inay kooxda West Ham ay ka dulqaado kooxda Liverpool oo muddo ku raad joogtay saxiixa da'yarkan.
kooxda Monaco ee dalka Faransiiska ayaa maanta ka dalbatay kooxda reer London ee Chelsea inay ka iibiso ciyaaryahankooda afka hore kubadda ka qaabiya ee Real Benin ninka la yiraahdo Armando Broja, waxayna sheegteen in ciyaaryahankan ay doonayaan inay heshiis ay kala yeeshaan xaaladiisa mustaqbalka. Kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa inay ku doonayso xiddigan lacag 50 milyan oo euro ah, laakiin kooxdan Monaco ee reer Faransa weli ma si sax ah ugama aysan hadlin lamana aysan kulmin sida la sheegay ciyaaryahankan, laakiin waxa ay soo bandhigtay xiisaha xiddigan ay u hayaan.